هذه وزعت هذا. الحمد لله واي مرك دوب قورنا يقف جيفو أو قورنا أو عادي إهوى وحي إيه لو جيدو سامع إهن أول مرك إله أزي هذه عافمات كيس ولا لي بسود دعية خير في رب الله إذن سيو صوبت الله في أسوء قلاي وعمات لنا بليني دهاي أما أني سمع أما أني قد وريقا نوحاواي إنام بينيو إنام بينيو ورك دادك ميالها ووريجينايو إنام بينيو دادك مقالة إنت كسمع يوتيوب ردي ميالها قلينايو إنام بينيو دادك دمير كودي إذا نمضو دي أيد نمتاي جين تودان إيه كوير تاي إيه قف والال جيري أوز جيري يونين بريز كرادينا إنام بينيو إنتا إنام بيني درتي دعون سوء قلاي والالا ده هاي تنت كجر أمسان سمي waxa sadda ninkan wax jirkiisa ku saabsan ee la taabanayo jirkiisa wax ku saabsan ee la taabanayo waxa way dhaqaatiirta iska leh madax waa meesha operation ka lagu sameeyay qaab loogu jaraayo qaab loo taabanayo intaba ma jirto marka dhaqaatiirtu una shaqo ku leh cidiisa xitaa ma jiri kartid marka insha Allah bariyan arkayna wixii ka soo baxo khair Allah idin siiyo saayila dadashin ila garab gashayn walaalkan xaaladiisa iga la warqabteen ya isa u ciisiin إلى سواد ليسين قرب ربط على إدينسي مير كيسة وصون نقضي معناها دقائق كيسة صون نقضي أديشن كيسة صون نقضي معناها مير كيسة عادي مجهو مير كيسة عادي مجهو وحو ورب الحين يويل كان ولالك حنون صون كساب سن عدك لهاك ديجي سنين عدك لهاك ديجي سنين هذا ميل بحك أركتين بينية هذا قفنا وحسكسو أهدي أركتين بينية موقالة ورول سو سمي موقالة كلون سكو ديجي دي أركتين بينية مفاندين بينية ماشى أكو أركتين مقال أصي أكو سبسا بينية دقيقة دقيقة دبلي دانا نيسوسينا إن شاء الله قلين كيس ما تالا لا إلا عاو واي لكن هذا ساعد كدب وكتاقا كدب نمبل عارك كرب قف حانون سن فيوز كورا دي واح كدب بدا مجرع عارف ماد ماشى قدران واي قف كرو إنو فيوز هلو إي قف كرو إنو ويل كان وربحين تيسا كهد لو ها إلا سوي حرير أما قف كلو أنا أو يقانا يعني يقانا هر هذه أنا أشياء هاي ولا لي قرآن وكو أقري والله واحد وكو عاب في ماذي ودمير كيس وكو سوى النقض ولقي سعد والله فكر وفي ذكر وحين سلا يابا وقرآن كاس إلهي سبحانه وتعالى نوحو لي هاي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ها أبا إبلاي ماشو جوغا با اي سي يو دو جوغا اي سي يو جوغا با اي سي يو دينا أنا كسان هب waa wax mararka qaar aad iyo calool xumeenahay waxa way dhaqan bukaanka meeshan joogo todoba way qol weyn way oo kala go'an todoba way asa marka ugu liita caafimaad ah marka loo xoga intaas ay calool xumeenaysan maane hadda alxamdulillah caafimaad qaba anyway waxa hadda u soo gara life keenay idin sheega xaaladiisa labada bari hore la soo dhaafa inuu hadda ka fiican yahay ma fahan ifa meesin inuu ka caafimaad qabo marka request gani fura walaalihi soo gali karo yaraba in ila hadlaan requestay idin fura soo gala waxyar idin la jooga waa idin ka tagaa wixii asaga ka dambeeyna brilliant aan ni soo warbixin kara insha Allah natus waa kana u jifa taa waxna kama qalda lugtiisa sa iskiis soo laabtay oo u fidinay oo soo laabana lugiis hoos dhan caadi waayo marka dhiiga laba mar saddex mar dhiiga laga meeray hadda kaliya waxa la sugaa kaliya maskaxdiisa intii oo dhaqtarku uu go'aanka qaadanayay maanta waaye ilaa caaw ilaa galabta xilliga uu qala exactly ma lii sheegin bukaan kala ka horeeyaan marka exactly taanka mar uu sheegay yes ma'am maashi ya Allah ya nafta ku soo galo walaal okay wax yar kadib waxa u baahan dharkina soo bedesho mar jaakad soo xirto mar qabiis soo xirto mar funaanad soo xirto way diidayaanno anna waxa isla yahay hadii kaliigis cid la ku helaan oo qof kabal walaay ama qof walaalay daba taagan ee xaaladiisa daqiiqad ula socday waayaan haday waayaan ama waxun ku sameeyaan bay u qorino ya maasha Allah awl qoradan ma lahayn awl soo aamusan ya wa aamusan wa aamusan wa aamusan oo hal mar neefta soo dhahay dakada daqiiqada oo la socda gabdhaha naarska iyo ku meeshi joogan dhana arkaysiin mid wal waxaan leeyahay xaaladda ka waran kuwa aan lambaradooda ka qaato markii iga isbedelayaan lambar uu isbedelayaan
saacada saacada ma u shaqeeyaan ma u awas awas ma u shaqeeyaan marba qof cusub la dhiil gareyna ani markay laba arkaan infaama waa baxa dhar kala soo gashana bis oo soo noqonaale markaad waxay idhiin gaaladii ilaahay u qasbay waxay leeyeen walaalka anaga kaaga mul anaga kaaga walwal badan leeyeen anaga kaaga walwal badan xaaladiis caafimaadna masha Allah mahadnaq oo dhan ilaahay u sugnaato wallahi mahadnaq oo dhan ilaahay u sugnaato requesti wa salaam alaykum wa salaam alhamdulillah xaaladdu waran wallahi aad aan u fiicnahay alhamdulillah akhbaar aan ku daawanahay nafis gali ma maqlaysa gaari tareena qaran horta ilaahay ajir ha ka siiyo ma fahantay mashaallah shaqo fiican aan walaahi saabo way ma fahantay wallahi waa ilmeeyay hadalkaaga akhbaar aan dhageysanayay wiilka markaa ku aadinayso waa arkay aanay dhan hadalku ay dhig wayay ma fahantay aruusho abuu soomaali kale ma joogta miya oo ku badbadasho oo wiilka ay micnihii gaalada ay waxa xataa ay arkaan inuu tol iyo dad leeyahay abaayo horta dadku way joogaan laakiin wadankan koonfur afrika waxa maleysaa qurbaha dhan waa isku wadanka wuu kasii aruusho aboo codkaaga codkaaga si fiican looma maqlaayo dadka xataa way soo qorooyaan adi waay aba adi xaggaaga waay umaleyn maya aboo way dadka dhan wo ka gooy laguma maqlo hadda mi maqlaysiin hadda mali maqlaa fali maqlaa maho masha Allah walaalay qeyr Allah idin siiyo walaalkiin waa caafimaad qabaa caafimaadkiisa hadda macnaha boqolkii boqol ma dhihi kari laakiin xaaladii saddexda habeen iyo saddexda maalin la soo dhaafay afar yaani ii tahay ka hor intaan iisoo gudbinin xaaladii aan idinkaga soo gudbiyey wallaahi boqolkiiba sagaashan iyo sagaal wuu ka caafimaad qabaa wuu ka caafimaad qabaa alxamdulilah waqtiga aad uu nagu yar yahay waqti yara haystaa adi 30 daqiiqo kadib lima sii ogolaanaa inaan meeshaan sii joogo kadib waxaan soo booqan karaa ama u imaan karaa haddii aan si xatoodi sida hadda ilaa maantan aan ugu soo noqonayane aan usoo noqdan waa kaay laakiin haddaa usoo noqo waayo oo ay ii naqaweyso walaalkiin waa caafimaad qabaa qur-aankan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey dadka muslimiinta usoo dejiyey wuxuuna ugu soo dejiyey raxmad iyo wuxuu ugu soo dejiyey shifa naxariis iyo caafimaad ilaahay ugu soo dejiyey walaalkiin qur-aanku akhriya meesha hadda kawatiin sii wada walaalo fara badan oo waxaa jira dhahay waa soomanahay walaalo fara badan waxaa dhahay jira maxaa dhihi jiray waxaan u akhrinay qur-aanha u qabanay taasaa miime kuwa soo qoraya ama cijida ka jar ama tinta ka jar ama wax ka jar qofkan qof bukaan ee waaye jirkiisana ma la taabo karo bukaan waaye jirkiisana ma la taabo karo wax jirkiisa ku saabsan waxaa taabo kari keliya dhaktar dhaqaatiirta marka meesha hadda xanuunka ka hayo ee laga qalaayo ee dhiigga ka fadhiistay waa maskaxda waa madaxa korkiisa waaye tintana ma la jari karo marka qof fiyow oo caafimaad qabo a tintiisa marba dhinac loo xiri karaa ama sakiin ama mashiin la dul istaagi karaa laakiin qof caafimaad dar heyso waxaas ma lagu samayn karo fahmaysin marka kheyr allah idin siiyo meesha hadda ka watiin kabada
ducadaas ugu duceynaysiin insaaniyad ugu haysiin. Taleefanada xitaa waa qabo waay, walaalo fara badan oo aan taleefanada ka qabo way jiraan, xumaan ma iga ahan. Halki situation aan soo gudbinayo waxaa laga yaabaa inaa 30 qofood 40 qofood inaan u sharaxo hal maanta. Marka wixii ma ka wada gaari kari update ahaan inuu fiican yahay, ama life aan soo gala ama muuqaal snap soo dhiga, sidaas way uu fiican yahay. Hadda aan isoo dhaha intaas aan kusoo gudbi karaa, ma fahmaysin? Marka dhammaantanada ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo weydiinaya nabigu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, ilaahay naarta kama xureeyo, addoommadiisa kuwa ugu badan naarta kama xureeyo ilaa maalinka yowmu carafa, inta uu naarta ka xureey maahane. Carafada dadka ugu badan ee naarta laga xureynayo, ilaahay dembigooda uu dhaafay, uu ilaahay u naxariisanayo, maalinkaas waay, maalinkaas carafada waay. Marka walaalaya kheyr alaanisi walaalkiin u duceeya walaalo fara badan oo waxaa jiro oo weligii commenti saas uma dhibsanin. Haddii ay dhacdo inaa wax qaldan soo sheego, ama adi aa u aragtid wixii aan soo sheegay inay qaldan yihiin, ama wixii ani aan soo duubay adi aasi qaldan u aragtid, yaan lii qabanin. Saddex habeen iyo saddex maalin murdo fiican ma helin. Waxaan sheegay wax kale xitaa mararka qaar ma ogi. Xaaladda walaalka le dhan leh ha u dhacdo unaan ka walwalaayay. Marka xilligaa haddii eedi laheedeen ama xilliga hadda wax iga sheegi laheedeen ma joogi. Markay xaaladdeeda caadi noqoto, miirkayga caadi noqdo, qof nasiino ka muuqato, qof adduunyadiisa raacda markaa noqdo, markaas waxaa rabtiin dhaha jeeg soo qabso abo, jeeg requestii soo qabso. Wuu fiican yahay hadda alxamdulillah, requestii soo qabso, wuu buuxsama maya, waa kuusoo dir, caadi usoo gal. Yaa lii qabanin insha allah. Macan Bashir, halo. Ha, malii maqla ani. Okay, qadka ani iga halaawa miya, malii maqla xaalkiisa boosto yo. Wiilku walaalkiina tusa dhiisin, wuu jiifaa, waa kaay si fiican muu arki kartiin, wuu jiifaa, laakiin madaxa asagaa sinaan rabo maatana. Markaa soo toosisid, markaa toosisaana soo noqonaa. Marka wejigiisa toosinaanii wada tusi ma rabi, wixii hadda la duubo waaba la duubo. Markaasaa untuusii buu soo noqonaa, saasuu soo noqonaa. Laakiin lugtiisa waa tahay saasay u fidsan tahay. Haddaan u sii daayo, saas haddaan u dhaho oo aan u fiidiyo, asaasoo laabanaya lugihiisa waa kuwaabay u fidsan yihiin. Feelkiisana hadda warbixin fiicanaa ku qoranba, alxamdulillah. Warbixin fiican ay ku qoran, kii kale way qaadeen. Warbixintiisa waa kuwaay, xaaladiisa inuu kasoo fiicnaanayo sida hore kasoo fiicnaanayo ii sheegeen. Waana ka arkaabu anaa dul joogmaho, waa ka arkaa xaaladiisa inay sida hore ka fiicanta. Marka walaalaha waxaan iga codsanaa, dadkan baraha bulshada waxyaalahaas ugu gelgelinaya, waxnaha ka dhegeysanina, waxnaha ka qaadanina. Muuqaalada ay soo jarjaraan, hadday dhacdo inay codkayga ka reebaan oo codkayga ay ka gooyaan, meesha ku aragtiin uga taga, soo qabsi jeeg, meesha uga aragtiin uga taga. Kuwa buuxii soo gelinaya, marka ha dhegeysanina. Walaalkiin waa caafimaad qabaa, ducadiina iyo qur-aankiinan Ilaahay ku caafimaadi casa wajal.